Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Axmed Midowe Nuno Axmed Baash Yageeka magaalada Baydhabo ka daafuray mashruuc Nexus oo ah mashruuc lankataal galay koronqaadowka an adkaysiga aafooyinka walina mashruuca anti usa dareera ku faa'iidaysaday ilaa 30 kun oo qof walina mashruucan fuliyaase hay-adda Gareedo oo iyo maalgeliyaasa dowladda Netherland mashruucan ya diiradda laga saaraa sidii markaasay kor lanka qaadan lahay wacyigelinta bulshada ee ka eedan kor anqaadowka adkaysiga aafooyinka iyadana shaqo abuur lanka soo bixi doona qoysas badan walina saasi oo kale mashruucan xoogga laga saara doonee ka horseedowka faafooka cudurka safmarka ee COVID-19 wali in ka horeen furitaanka mashruucan ku hadlay guddoomi ku-xigeenka dhiniga arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Bay Maxamed Jabriil oo tilmaamay in yo hadhawaayaan mashruucan oo muhiim u ah bulshada eedeedan ka faraxsana anoo matalaw maamulka gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo maadaama geekan aan rooga daafurka mashruucaga guud ahaan ana ku socda maamulka matalaw eedan ka faraxsana waan eedahan dhawaaqay mashruuca runtii sada oo meel raayo seenin faafahayaan howlwadeenada Gareedo eeda walbadan ku fahamni waana meel raayo se muhiimad weyn ay leeyahay mashruuca soo noo aragayna ta waana dhawaayana ka maamul ahaan meel raayo se meel noo gohano wal kasta wanaagsan hay'addi meel raayo se proposal oo la toobalaaje diyaarsato ha shaqeeyto kooyd uneenasta sharaf leh wanaag leh inaynu kala shaqeyn taasay tiya meel raayo se waajibaadkan inay egmaday oo un meel raayo se halkan hayna Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Axmed Duurow iyo Usiini Dhinishay ku hadlay furitaanka mashruucan walina sheegay in ka wasaarad ahaan iyo kula shaqeyn doonaan hay'adda fuliyaasa mashruucan ka wasaarad ahaan anagu aad aan ugu faraxsanahay waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan hay'adda barnaamijka implement gareynaysa ama fulinaysa inaan kala shaqeyno guud ahaan gaar ahaan barnaamijyada anaga noqoseeyo sida barnaamijka la yiraahdo Cash for Work oo kale oo ah barnaamij aad run ahaantii loogu baahan yahay dadka in shaqo abuurna loo sameeyo waddankoodii dadkoodiina wax u qabtaan oo xoogoodii laga faa'iideysto haddana ayagiina wax lagu celiyo oo maxaa la yiraahdaa wax la siiyo intii ayagoo meel iska fadhiya la dhihi lahaa waxba la siinaya oo barnaamijyada aadka aan wasaaraddu ay maaragtay aadka uga shaqeynaysa inay xoog saarto marba aad u jeceshahay marka hay'adaha barnaamijkan fangareeyay iyo hay'adda implement gareynayso aad aan ugu mahadcelinaynaa wasaaraduna waxay diyaar u tahay insha Allah inay maaragtay si furan ula shaqeyso hay'adda Gareedo iyo hay'adaha barnaamijkan maaragtay ku kulansan anka dambeyn wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Axmed Midowe Nuno Axmed Baashi oo si rasmi ah daafuray mashruucan ya ka dheeraday qiimaha iyo faa'iidooyinka uu isleeyahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waan ku faraxsanahay shakhsiyan wasaaradda qorsheynta in oo maanta aan nagala soo qabgashiin barnaamijkan aan ku daafureyno mashruucan oo iska kooban dhowr bilood ah sida la sheegayna waa pilot waaye mashruuca oo loo yaqaano local humanitarian leadership mashruucan ka sokow inuu ka faa'iideysanayaan dad badan oo 30,000 ka badan waxaa kala aad muhiim noogu ah oo muddo ololeynaynay in la xoojiyo hay'adaha localka si oo loo siiyo awood ay u fuliyaan mashaariic xoog badan ayadoo laga ambaqaadayo waxa la yiraahdo localization-ka sa ogsoon tihiin annaga South West ahaan haddaan nahay waxaa mar walba u nugulnahay masiibooyinka soo noqnoqda u nugulnahay haddii aan lahayn abaaraha fatahaadaha ayaxa hadda noogu soo darsamay iyo COVID-19 marka waxaa isbiirsaday dhowr arrimood ummaddii dadkii ayagoo badankooda u nuglaa dhibaatooyinka haddana waxaa noogu soo darsamay COVID-19
كوفيد 19 marka laga reebo aan saameynta uu ku yeeshay aan inay dad badan u dhintaan saameynta uu reebi doono oo dhanka dhaqaalaha nala jiri doonta muddo sanadooyin ah marka hay'adaha in ay xilligan adag oo saameyn dhaqaale iyo saameyn badan ay jirto in hay'adaha ay wax walba ay awooddooda ay tahay ay dadaal ku bixiyaan sidii dadka loo caawin lahaa dadka nugul marka barnaamijkan oo aan u maleynayo in oo wax loo qaban doono sidii loo kordhin lahaa u adkaysiga dadka u nugul ee aafooyinkii aan soo xusnay sidii wax loo qaban lahaa marka waxa isugu jira barnaamij integrated way oo isugu jiro FSL waxay yiraahdaan wash protection iyo cash for work waxaan rajaynayaa dadka loogu talagalay inay ka faa'iideysan doonaan hadii uu guuleystana barnaamijkan waxaa daba socon doona hadduu aleydmo aan rajaynayna in la sii ballaarin doono marka dhammaan waxaa waajib na saaran mas-uuliyadeed haddaan nahay wasaaradaha dowladda koonfur galbeed oo shaqada ku leh iyo hadda ahaan laheen maamulada degmada iyo gobolka iyo hadda ahaan laheen commissionka iyo dhammaan dadka ay khusayso waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan garab ku siino hay-adda gareedo in ay si daahfuran oo wanaagsan ay u fuliso barnaamijkan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda gareedo iyo donorkaba inaan u mahadceliyo barnaamijkan waxaa kale u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan sida wanaagsan aa u soo qaybgasheen iyo sida oo aa u soo dhaweyseen programkan marka aad u mahadsan tihiin Cali Ilyas Cabdullaahi warbaahinta dowlad goboleed koonfur galbeed magaalada Baydhabo